magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubaland waxay ka mid tahay magaalooyinka uu sida ba'an u saameeyay burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, waxayna noqotay meel ay ku hardamaan kooxo hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan u sita sidii ay u difaaci lahaayeen aragti ku dhisan qabiil iyo sadbursi. Inkasta oo ay si guud burburka iyo dagaalada joogtada ah kala sinnayd dhammaan gobollada dalka, haddana Kismaayo waxay ahayd meesha ugu daran ee ay gacan ku haynteeda si siman ugu loolami jireen hoggaamiyo kooxeedyo u muuqday kuwo aan kala awood badnayn. Burburkii iyo nabaradii muuqday ee shacabka soo gaaray waqtigii dagaalada sokeeye ay socdeen wuxuu labalaabmay, xaaladduna ka sii dartay markii ay kooxda Al-Shabaab si toosa ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Kismaayo dabayaaqadii sanadkii 2008, kadib dagaal muddo 3 maalin ah ka socday gudaha magaalada. La wareegidda Al-Shabaab ay la wareegeen maamulka magaalada wuxuu ahaa mid aysan shacabku mahadin, waxayna magaaladu gashay xaalad ka beddelan middii ay horay shacabku u yaqaaneen, waxaana ay la kulmeen cadaadis iyo caburin joogta ah. Muddadii ay kooxda Al-Shabaab ka ariminayeen magaalada Kismaayo, waxyaabaha ugu badan ee uu dib u dhacu ku yimid waxaa ka mid ahaa ganacsiga magaalada, waxaana gebi ahaanba waqtigaas yaraaday waxyaabihii sida joogtada ah uga soo degi jiray dekedda weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana ay Kismaayo noqotay meel ay naftooda iyo dhaqaalahoodii kala cabsadeen ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxa uu hoos u dhac weyn ku yimid ganacsigii magaalada. Cabdinuur Cali Aadan waa wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubaland, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa farqiga ganacsi ee u dhexeeya magaalada Kismaayo waqtigii ay kooxda Al-Shabaab ka talinayeen iyo hadda. Shabaab maba jiran ganacsi, dadka dhihi jiran dhuxul soo jara aan dhoofina, wax kaloo ganacsi oo ka jira ma jirin, lacagtiisa ugu qaataan. Markay dowlad Jubaland timaaday, muddo 6 bilood gudahooda waxaa lagu joojiyey oo wareegto ku soo saaray madaxweynaha oo amar ku bixiyey ciddii lagu hela iyadoo dhuxul jaraysa in sharciga la waafajinayo. Middii taalina meesheeda ku bolashay, hadday taala raqdeed waatii Shabaab, markii aan soo galayna Shabaab meesha u dhigay meesheeda ku bolashay ku googooday, oo hadda waxaa laga gadaa xaafadaha laga iibiyaa, hal jawaan lagama keena banaanka, waa la socotaan. Ganacsi ma jirin, ganacsigaas ka jiri jirin, wax la isbarbar dhigi kara lamaba habo. Maanta dowlad goboleedyada ee ka jira Soomaaliya, Puntland marka laga reebo dowlad goboleedka labaad ee maanta ganacsigooda heer caalami u gaaray, annaga waa annaga waay shirar caalami ka qayb galnaa, tababaraan siinaa ganacsatada, waxaan siinaa maxay ahayd ganacsatada yaryar, waxaan siinaa maxay ahayd hay-adaha, waxaan usoo u raadinaa ama maxay ahayd wax la yiraahdo taakuleen kumcid ganacsi, waxyaabo fara badan hadday socotaa. Muddada aan joogno dhan ay socotay, waxaa jira dadkii lasoo celiyey, laga soo celiyey qaxootiyada, loo dejiyey magaalooyin, loo dhisay xaafado ka weyn Kismaayada hore, kulligood ganacsigood yaryaraayna waa diiwaan gashihiin. Hay-adaha waxaan ugu soo helnana waa siinaa, tababarana waa siinaa. Waxaa jira bangiyaha dadeen ay ka qaadanayaan markay iska rejistarayaan oo shatigii la siiyo maxay ahayd dowladda gobolka Jubaland, wasaaradda ganacsiga, kambanigaas oo koox koox isugu biirtay. Waxaan weliba u fududaynaa dadka kasoo noqday qaxootiyada ganacsiga yar bilaabay ee laga doonayo shatiga, waxaan u samaynaa waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudahana way usoo fududaysaa, anagana waa u fududaynaa, waa u samaynaa. Marka waxaan isleeyahay wax la isbarbardhigi kara sharci maanta maaha, meel ibra iyo meel hadda maxay ahayd heer caalami maraysa ayaa kala tahay. Ganacsiga wuxuu waxaa ka mid ahaa ninkii $50 ama $20 ama $40 ku ganacsanaya lacagta hadda keenta lihi jiray, lacagtaa meesha keenta sheeg, gaalaa kuusoo dhiibtay, jaajuusaa tahay, kanaa tahay. Wax maanta horumar oo ka jiray ma jirin, ama macnaha qofka xornimo uma ganacsan karin, waa inuu ayaga ka tirsanaado oo ayaga dhexdooda saas uu ganacsado. Magaaladaana waxaa waaye intaa la egna taariikh qoran waaye wixii lacag ayaga gacantooda ku jirtay, wixii ganacsiga magaalada usoo aadaana laba shay ahaan jirta, catar iyo caday. Taariikh qoran waaye Jubaland waa yaqaanaan, waxay yidhahaan magaalada ninka waxaa gataa catar iyo caday bisa, wax kale kama iibsan jirin. Laakiin maanta waxa Ilaahay mahadiisa carwooyinka ku yaala waad aragtay, supermarketyada ku yaala waad aragtay, maxay ahayd hoteelada ku yaala waad aragtay, hoteelada hadda ee ka dhisan magaalada Jubaland waad aragtay. Ma aha istoole iska oo la dhihi kara maaha, waa intaa jirnay markii loo qaymeeyo. Waxaana sababay kulli bini aadamka hadduu kurka ka xaluunsado, qofka khatar ku jiraa,
وماشي أنت قال لك لقطة وجيس كرا قعدت سديو كشكرا لكن أنت كرك هدي كله هدي مرك أمني وجير لهن وكمني اللي بعتك جير لهن دتك أساس وح وملك شو مصمين لا أمني يا حوج لا صار وحالا كنتي وآدي آد ربعنا هالكان وهم بليه عيد ما الدولة قولت كتب لنا كلا دون قيبه هذا كلا دون دين الله دراويش نبي سجود يا عيد ما كمان دوسك الله شق محي دول الفضل كتب الله شق كتب لنا يتنما عد كست أمني كوا يا مرحبا وقصر ما دحونا دول قول جبلان وهم بلينا يا جهودي قبضان أي قليل أمني قصود أمني دماتكي سندكي لبكون يلبي يطبانكي وحا مقالدة كسمايو كساري كوح دا الشباب عيدامو هو قامين يي مدحوينها جبلان ومركاس أها هو قاميها عيدامدي سومالي دا اي انتا بدان ديگان دا جبادو سي كحريي الشباب islamarkii ba waxa suurta gashay in magaalada Kismaayo ay dib ugu soo laabtaan aqoonyahanadii ganacsatadii iyo dadkii dalka uga cararay culadii iyo caburuntii kooxda al-shabaab waxana dib loo hirgeliyay dhamaan ganacsiyada noocyadiisa kala duwan Kismaayo oo ah magaalo xeebeed ganacsiga ku caan ah ayaa bilowday inay soo cishato booskii ganacsi ee kaga jirtay geyga Soomaaliya waxana dib u furmay dakada caalamiga ah ee magaalada Kismaayo iyadoo ay bilowdeen mar kale dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee isku xirayay Kismaayo iyo gobolada kale ee dalka waxana sidoo kale furmay wadooyinka isku xira Kismaayo iyo gobolka ay Soomaalidu degto ee Waqooyi Bari Kenya si guud dadka deegaanku waxay ku sheegayaan in isbeddel dhan walba uu ku yimid ganacsiga noocyadiisa kala duwan waxyaabaha ay dadku isbeddelka badan ka dareemayaan waxaa kamid ah muddo kooban gudahood waxaa Kismaayo laga hirgeliyay hoteelo casri ah kuwaas oo waqti walba laga helo adeegyada kala duwan ee ay dadku u baahan yihiin Ali Ahmed Ali Nimcaan oo kamid ah maamulayaasha mid kamid ah hoteelada laga hirgeliyay magaalada Kismaayo oo u waramay barnaamijka Daljir ayaa faahfaahin ka bixinaya sida uu isbeddel dhan walba ah ugu yimid ganacsiga magaalada. Runtii markaan ka hadlaa horumarka ganacsi ee Jubaland hadda ku jira ee kahana qaaday waa waxa aan la soo koobi karin masha Allah. aan islaahay waxa sabab u ah amniga ee uu koow dahay iyo dawladnimada si aad la socotaanba horaan Jubaland ama Kismaayo dagaal suko ayaa ka jiray wax haddee maamul iyo dawlad iyo kala dambeyn kama jirin waxa iska eedfoodo haddee meel aan la maalgashan karin oo dadka waxaa la dhihi jiray qofba joogta diaspora ka imaanaya ay maalgashan karin bay ahayd oo foodo ka jirto فلله الحمد انت هذه دولد اي حنا قاده جبلان لا دسي قناعسدي iyo dadka inay dib soo laabtaan iyo wixii dhan ba hada dib soo noqday waxa la dhigi jiray dadkii dibadaha ka imaanay diasporaaga ku diway maalgashadaan waxa kamid hotel agan inaan hada maalgelinay oo maxalli jir kismaa intay dawladda ka jirta aan laga asaasay sala socotaan meel markuu amniga jiro baa horumar iyo wax walba lagu horumari kartaa marka hoteelka waxyaalo badan buu bixiyaa saafisyo badan dadka badan aad ugu badan noo yimaadana marka laga taga dadka hal iyo laba qof oo magaalada degan ma aha dadka badi degan waa dadka imaada dibadda ka imaada ama Muqdisho ha noqoto ama maxalli jira Nairobi ha noqoto dad waxayna u badan yihiin diaspora ah oo karka soo laabtay marka laga tagay hoteelkana dad badan oo adeeg ganacsi kala duwan waa laga furtay hoteelo badan baa laga furtay Kismaayo waana xarunta ganacsiga hadda oo meel gaarka iyo maxalli jiray dowlad goboleedka caasimadiisa waa Jubaland ku meel gaar ah waxaan sidii karaa marka waxa soo dhana hadda waxa sababay in la kala dambeeyay structure dawladnimo iyo nidaamkii loo habeeyay iyo amnigii dawladda ay keentay Ilaahay ka sakow amnigaas ay wuxuu sameeyay in dawlad maxalli jir dhisan oo kala dambeyn leh oo wasaarad iyo structure la yaqaan dawladnimada u dhisan tahay annagoo kala hadda hoteelay markaan nahay ama ganacsiga waxaan hoos tagnaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawlad galeedka Jubaland
شاتيجا إيو وحي هذا لو ريستريشن لودي بنقلنا ما شق لوش قينا جنا عسجنا يقعد بحية كلية هوتيل أجن هدان تاب توحير وحيالها وبحية سيرفيس ك حكمدة مركز لقطة جيف ك إيو النوي مركز لقطة باكين بوليه هاي وحوليه هاي كورنتات ديكاتك توكلا مطار باك أب باوا بوليه هاي كورنتات ديكاتك مركبة مسبدلة هاي ATM باكو يلا IBS إسكالده بنك جلده IBS International Bank of Somalia ياكو يلا تذكر بدل نود كان مركي دي بده كي مادان لعكتوا كلا بحكران ATM كي كلا بحكران قفكي إنه مال هذا أسوه هتيل رح جوا يوحيس إنتو كسر بحصل لعكتة يكو كذا كراه إذا نوى أدفنتج كلا هذا أنس الله هي وحكينا إن أمني جايو محل يجري وحصل باي إن بنك جاي كفرتان ATM كا دولد نمدى يا أمني كجركس مايو وحق وسور تجل يي إن أي مجالدو بلارتو أو أي كوف الدوم دكوبان وحنا كوبع كوي مد مجالدك مايو كورما يا محمود أبو كر أو كم إذا جن عصت ذي بس قلب كر اسمها وحنا وبرنامج كدل جرؤش جي إن بدو أي تهاي سبب تقوين أي كنتي إن مجالدو أي لبجبارنتو. waxyaabaha aan maanta kulli warbixinta aan ku gudbinayno waxa kamid ah ganacsiga horumarku maanta maraayo iyo waqtiga aan soo dhaafnay meelahi uu maraayay ganacsiga maanta 2020 lagu jiro iyo xilliyada u dambeeyay 2016 ka waa ganacsi aad wanaagsan markii loo fiiriyo waqtiyada hore aan soo marin ama xilliyada aan bilaabayna shaqada oo ahayd 2005 oo shaqada aan meeshan ka bilaabay maanta markii loo fiiriyo waa dhismaha xilliga ugu wanaagsan magaalada aad u dhismeeyso horumar badan ay sameeyneyso badeecadaha dhismahan aad ay ugu socoto ganacsigeeda marka masha Allah waa heer wanaagsan aad maraysa horumarka ee ganacsiga magaalada ka jiro waxyaabaha kulli sababta ah waa dadkii qurbaha jiray ee ganacsatadii dalka u dhalatay oo dib u maalgashanayo gobolka magaaladana hadda waa waxyaabaha hadda ugu sabab ka fiican oo keenin karo in wax la gashto la maalgashto ama dibadaha laga imaado waa amniga iyo kala dambeynta magaalada laga helay magaalada aad ay u fiday ganacsigii maadaama uu ballaartay dhismooyinkana aad buu u batay marka waxyaabahaasna Ilaahay ka sokow waxa keenay waa amniga iyo kala dambeynta magaalada ka jirto horumarkaasi uu ka yimid ganacsiga waxa furo u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanka waxaana magaalada marka aad dhaxmareyso aad dareemaysaa mashquul iyo saxmad aad u tiro badan oo ka jirta suuqyada barnaamijka daljir oo u kurgalaya isbeddelka ganacsi ee ku yimid suuqa ayaa booqday mid ka mid ah goobaha lagu iibiyo qalabka guryaha waxaana uu wareystay Bile Xuseen Wardheere oo ka mid ah howlwadeenada mid ka mid ah xarumaha lagu iibiyo agabka guryaha waxaana uu ka waramayaa isbeddelka ganacsi ee ka jira suuqa aan ganacsiga iyo amniga ka jira magaalada xaalad ahaantooda horta amniga la'aantiisa iyo nabadgelyada waa horta wax qabsi la'aan waa markaan ka hadlo ganacsiga la'aantiisa amaan la'aantiisa waxba kama jiraan amni ahaantiisa iyo magaalada xaaladda ganacsi sida ay ahaan jirtay iyo hadda xaaladda sida ay tahay farqi weyn ayaa u dhaxeeyo waxa waayeene markaan amniga ka hadlo waxaanu ma suurtagelinayn amni la'aantiis amaanka ahaysana iyo dowladnimada jirta saati la'aadligeeda aanu ku helnay ganacsiga iyo xaaladda hadda jirta dowlad goboleedka Jubaland waxay leedahay wasaarad ganacsi taasi oo si gaar ah ula socota howlaha ganacsi ee ka jira deegaanka waxayna diyaarisaa shuruuc iyo qawaaniin ay ku kala hagto howlaha ganacsi ee ka jira deegaanada Jubaland waa kan mar kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubaland Cabdinuur Cali Aadan oo arimahaasi sharaxaya waxaan sameynaa tababaro badan oo ganacsatada yaryar ay ku waayeen lab leh waxaan sameynaa horumar waxa ay lagu horumarinayaa hay'adaha iyo ugu raadina ganacsatada yaryar iyo kuwa kaleba tababaro caalami ah oo la siiyo waxaan intaas dheer runtii aan rabaa inaan si fiican ku faahfaahiyo waxaan muddo 2 sano ku dhawaada la daalaa lacayd ku dadaalaynay in la helo sharciga quality control ee dowladda Jubaland waa xibinta ugu muhiimsan in la helo quality control kobaca dhaqaalaha kororka ganacsiga iyo ganacsatada
saxmada dadka dukaameysanaya iyo kala iibsiga boosaska ayaa ah astaamaha ugu badan ee ay muddooyinkan Kismaayo caanka ku tahay, iyadoo reer Kismaayoodkuna ay yididiilo weyn ka qabaan in ay magaaladoodu noqoto xarunta ganacsiga dalka, islamarkaana ay la tartanto magaalooyinka dunida. Ismaaciil Bashiir Warsame, barnaamijka Daljir, telefishinka Jubbaland, Kismaayo.